calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo arbaca ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah kursiga mahad salaad ee xilibanimo ayaa iminka madaxweyne farmaajo waxa uu soo diray cali jeeb ku jira oo ah gudoomiye ku xigeenka siyaasadda amniga ee gobolka banaadir ayaa iminka wuxuu noqonayaa kursiga si weyn loogu dagaalamo ruuris culus ayaa ka socda magaalada dhuusamareeb magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa laga dareemayaa diyaar garow nooc cusub ah oo ay wadaan musharaxiinta u tartamaya kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo halkaasi laga soo doorto iyadoo doorashada dadban ee soomaaliya 2022 weli la isku haysto ayaa kursiga ku asteysan ee 147 waxaa ku loolamaya xildhibaan mahad maxamed salaad oo horey ugu fadhiyey iyo musharaxa uu wato madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo haddana ah gudoomiye ku xigeenka gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali yare ama cali jeeb ku jira ay dadka ugu yeeraan xildhibaan mahad salaad ayaa ilo ku sugan dhuusamareeb ay sheegeen inuu magaalada ku diyaarsaday gaadiid iyo hub ay ka mid yihiin laba baabuur oo kuwa dagaalka ah iyadoo ujeedku yahay ka hortaga doorasho boob ah oo madaxtooyada soomaaliya wadato haddii la isku dayo in laga qabto halkaasi islamarkaasina isku dayaan madaxweyne farmaajiye tiimkiisa inuu booban in mahad salaad uu halkaasi iska dhiciyo geesta kale waxaa la soo warinayaa in gudoomiye ku xigeenka siyaasadda ee gobolka banaadir cali jeeb ku jira uu isna magaalada dhuusamareeb geeyey 4 gawaari langruuser ahi iyo qoryihii tignikada dagaalka oo lagu xiri lahaa oo ay weheliyaan qoryaha loo yaqaano boobayaasha oo aad u fara badan wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya cusmaan dubbe ayaa laga soo xigtay in kursiga xildhibaan ee ay ku loolamayaan mahad salaad cali yare iyo cabdinaasir geelle uu noqon doono mid si weyn loogu hardamo isagoo aan faahfaahin hardankaasi waxa uu yahay kursiga hobe 147 ayaa ka mid ahay 10 kursi oo ay si weyn ugu loolamayaan siyaasiyiinta u kala safan madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha xilkiisu ka dhammaanayo ee maxamed cabdillaahi farmaajo laakiin waxaa tartankani ku cusub in musharaxiinta qaarkood ay isku hub urursanayaan si kastaba ha ahaatee xildhibaan kasta oo kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo iminka waxa uu doonayaa in kharash kasta ha ku baxaayo halkaasi uu ka saaro mahad salaad ayaa ah nin 4 sano lasoo dhaafayay madaxweyne farmaajo si weyn u mucaaradayay islamarkaasina baraha bulshada arrimihiisa ku faaqidayay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka mahad salaad wuxuu u diyaariyey cali jeeb ku jira islamarkaasina loolan adag ayaa halkaasi ka dhacaya dhinaca kale madaxweyne guud laawe oo la kulmay xubno ka tirsan dowladda iyo mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen guudlaawe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka cali guudlaawe oo weli ku sugan magaalada muqdisho ayaa kulamadaasi la qaatay wasiirka amniga gudaha xasan xundubey jimcaale xildhibaan cabdiqaadir carabow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya sidoo kale waxaa kulankani qayb ka ahaa cali maxamed geedi oo ka mid ahaa mucaaradka islamarkaasina ah musharax madaxweyne sidoo kalena hore u soo noqday ra-iisul wasaarihii hore dalka kulankani ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ay xiisad xoogan ka taagan yihiin hannaanka doorashada oo lagu tilmaamay mid hal dhinac ahi waxa kale oo diiradda lagu saaray arrimaha ka taagan deegaanada hirshabeelle gaar ahaan xiisadda ka dhalatay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi cali guudlaawe kulankani ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha cusub ee maamulka hirshabeelle uu qayb ka noqday qorshe ay dowladda federaalka ku rabto doorasho aan loo dhammayn middaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka xiisadda ka taagan hannaanka doorashada dalka ayaa kasii dartay kadib markii dowladda federaalka oo taageero ka helaysa maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ay ku dhawaaqday qabashada doorashada middaasi oo uu muran xooggan ilaa iminka ka taagan yahay dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga oo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada maraykanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xuseen xaaji oo uu wehelinayo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal cabaas amiin ayaa waxay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan xoogga daliska ciidamada maraykanka ee soomaaliya dhinacyadaasi waxay ka wada hadleen sidii dowladda maraykanka ay u xoojin lahaayeen tababarada la siiyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan kumaandooska danab iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ay ururka al-shabaab wasiirka iyo taliyaha ayaa sidoo kale ka wada hadlay qorshaha dowladda maraykanka ay ciidankeeda ugala baxayso soomaaliya taliyaha ayaa sheegay in dowladda maraykanka ay sii wadi doonto tababarada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka danab fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beesha caalamka oo albaabkii ugu dambeysay kasoo xiritay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegtay inaysan dalka ka dhici karin doorasho aan loo dhammayn
war saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka shalay maqribkii markii ay soo saareen warmurtiyeed midowga musharaxiinta mucaaradka ay u direen beesha caalamka ayaa durbadiiba lasoo jawaabay, islamarkaasina beesha caalamka si xun u weerartay madaxweyne farmaajo qorshaha ugu damacsan yahay. Beesha caalamka ayaa sheegtay in walaac ay ka qabaan geedi socodka siyaasadeed dalka Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiskii doorashada ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay kala gaareen 17 Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay. Waxa ay beesha caalamka sheegtay inay dalka ka dhici karin doorasho aan loo dhammayn, waxa ayna ugu baaqday saamilayda siyaasadda dalka in ay isugu yimaadaan shir degdeg ah si xal loogu helo ismariwaaga taagan. War saxaafadeedka beesha caalamka ayaa sida tan u qornaa, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay aad ugu walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hannaanka doorashada ee 17 Sebtembar ku heshiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa saamilayda siyaasadda ee sare inay muujiyaan hoggaan iyadoo la tixgelinayo danta ummadda Soomaaliyeed iyo inay si dhaqso leh u xalliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta iyadoo loo marayo isu tanaasul si loo sii guda galo geedi socodka doorashada oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa war saxaafadeedka ku sheegeen. Saaxiibadu waxay ka mahadcelinayaan dadaalladii lagu dhaqaaqay dhowaan, gaar ahaan waxay soo dhaweynayaan booqashadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee uu ku tagay Galmudug iyo Puntland, wadahadalladii dhex maray madax sare oo badan oo Soomaaliyeed oo uu garowga ku martigeliyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor oo soo gudbiyey talooyin ka yimid garowga una soo gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee siyaasadda. Saaxiibadu waxay garwaaqsan yihiin in heshiiskii 17 Sebtembar ay ansixiyeen dowladda federaalka ahi, dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale soo dhaweynaynaa musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha, inkasta oo saaxiibada iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen in hannaanka uu aad ugu hooseeyo doorashooyinka qof iyo cod ahi, ayaa haddana heshiiskii 17 Sebtembar wuxuu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021 ma jiri karo dib u furid lagu sameeyo heshiiskii 17 Sebtembar ama abuuritaanka hannaan kale ama mid barbar socda. Waxaana loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaaro hirgelinta heshiiskaasi si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geedi socodka. Tani waa in ay la jaan qaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya. Saaxiibadu waxay soo dhaweynaysaa dadaalo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xaliyo arrimaha taagan, looguna soo gabagabeeyo isfaham la gaaro maalmaha soo socda si ay doorashada u bilaabmato, ayay dhaheen beesha caalamka. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 130 ku yeelanayaan baarlamaanka sidii ay ugu ballan qaadeen heshiiskii 17 Sebtembar. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshado aan la aqbali karin. Waxay sidoo kale carabka ku adkaynayaan ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed xor ah oo furan, kaasi oo musharaxiinta ay awoodaan inay si nabad ahi ku soo bandhigaan aragtidooda, isla markaasina ay warbaahinta awood u leedahay inay ku shaqeyso xayiraad la'aan. Waa in la joogteeyaa jawiga wadahadalka iyo isu tanaasulka ku salaysan ee horseeday in la gaaro heshiiskii 17 Sebtembar si geedi socodka doorashada hore loogu sii anbaqaado. War saxaafadeedka ayaa waxaa soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, Amison, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, midowga Yurub, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.